daarada waxa day weeyday irir somala isku yimid irir somala isku ka baxaystay muusa irir somala soo baxaystay samaran ba soo baxaystay soo baxaystay jabuuta qof xab soo siisay jabuuta hub soo siisay waxa nin sheegaya dhagaa iga barbarisiro dhiiqadii way iga deen weeyday muuso beer jiray cabadan iyo soomaali jacaylka badan waxa la lagu dhalaahay hubka casriga soo fasax kaalkacyana dadkan ugu keen meel ay u cararaan ma haystaan hal gaar oo qorqoraha qaada hal gaar oo qorqoraha qaada soomaalinima xeerinayn ehelnima xeerinayn muuse intoo kale u xeerinaya kaalkacyaan isla degna waa idin xeerinayna soo qoro soo macnaha dhiiqadii mina joojin waayey hub casriga ma haysata soomaaliya annagaan hoos tagtaan muusa hoos tagtaan oo muqdisho ka taliya hoos tagtaan maamul goboleedyaati hub casri xataa ma haysataan nayaarhe waraa muuse reysa dadkan xeerinta ka dhaafo kaalkacyo nuugu keena dadkan kaalkacyo nuugu keena xeeriska badan iyo mac soomaali jacaylka badan wacalaa lagu dhalaa ya rabadaanka ku soo afuro ruta idin sheegayaanu war maxaa ma yaa isku habar wacday war maanaga war ma irir somaalu muuse ubu cad afar xaboo macnaha taangi baa la dirirtaa laba xaboo gaari baa la dirirtaba iyo laba afar yaro wiil muuse hubkiisa casriga ah muuse fasax ya muddad buu u baahan yahay ilaahay buu u baahan yahay sanku neefle uma baahna muuse soddon sano dowlad aha sanku neefle garxajis keliya idinka aray intaa isaaqa la gaari daaradoo dhan garxajis bas baa ka aday oo macnaha dadka qasha markaasay iri somaalaa nayaara fariista waryaa muuse muuso muuse iga gaarsii wacalaa lagu dhalaa beer jileeca badan iyo soomaali xeeriska badani dadkan dabada kasoo dharbaax dabada kasoo dharbaax annaguna ilaa kaalkacyo ilaa gulguud baan dabada ka dharbaaxaynaa dhulay u cararaanna ma haystaan cago u cararaaya meelay u cararaan ma haystaan ilaahay baa idin yareeyo afar xaba idinka dhigay qabiilka aan ka dhasho haber gidira idinka wadaada idinka dhan qabiilka keliya haber gidiro aan ka dhasha idinka adag hawiye intaa la gaaray arkaasa waa gaare idinkoo yarba dadka iska maagmaagaysa na orda fariista